You know I want your love. قلبيga adiga qof shoqato kala qaliye qorshe markaad baso shan qaboba. Say boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. magacaygu waa Zahra, waxaana jira 18 sano. Sheekadan waxay igu dhacday August, macnaha bishii 8-aad. Waxaan u socday saaxiibtii xaafadeeda, inkastoo wadada dheereed. Waaw, saaxiibey waran seetiin, warbariyaan wiilashii lacag ma dhiibaan, maan dhacyaalay noqdeena. GCK ahaana horumar fiican buu gaaray. Yaa, darisley xumaan wuxuu iska dhigaaneen caaqila. Haddaba saacaddu waxay ahayd 3 saac bar habeennimo, xaafaddeennana dhaqsaa la seexda, anigana waa cabsanaay. Gadaala fiiriyey in laysoo dabagalaayo, laakiin waxumaana arkin. Ugu dambeen xaafadda 5 daqiiqo ay jirtay, anigoo rabo waddada inaad gooyo ayaa nin iga soo horbaxay. Yaab, i tacajab ane, ninkaanna muxuu ahaa? Waa waare, war heedhama iga qalaysid. Gabara ahay iga nax qofyo. Ninkaana wuxuu xirnaa jaakad, wejigiisana waa laga cabsanaa, calaamaduu lahaa. Surwaal weynna wuu xirnaa bisinka. Markaasuu igu yiri, naheedha quruxleyda, seeta xaalad ka sheekee. Waaware, war qofye, waxay xiran tahay dhar maasha allah ah. War waa idab daran tahay, iga hor leexo. Sigaarana ka uraya ninka, anigan ma jecli waxaasoo kale. Ha, run ahaantii aniga haddii la ifiiriyo, dhar saas u foolxun ma qabi dhar. Anigana waa yaabanaa, waxaa islaa talo ninka muxuu kaa damacsan yahay. Sidoo kale wuxuu igu yiri, naheedhe adiga waaba ku jeclaada haddaan ku guursada si u aragtaa. Oo, makaa dhabaa saaxiib quruxley ah miya? Okay, haddaa iga hesha dhib malahan. Mar kalaan is arkeenaa saaxiib, xaafadda ka daahay. Maya, waxaas ma jirtee, xaafadda anaa ku geenaay ka waran haddaa kusii qaado gaariyaa meesha ii yaalay. Ha, may, aniga ma jecli qof bina aadana aqooni inuu qaado. Mar kalaa is arkeenaa hadday saaxiib. Ha, naa waa waalata wallaahi. Wuxuu igu yiri, naheedha saaxiib ma leedahay? Anigana waxaan ku yiri, ha, xiriiraa leeyahay niyo. Anigana saacad ma qabin, katiinad ma qabin, ninkan shakiyaad galay. Ha, waan ku casuumay, cashada ma ii raacaysaa? War ninkaa maxaa ka qaldan? Anigana waxaa damcay ninkaa inaa fiiro. Markii dambe waxaan ku yiri, reedha adi waa ka babadis, intaan ka badan kuma dulqaadan karo. Wah, raa waa iswaalwaalaysaa wallaahi inaan ku dilaa, ani inaa biraa qaadi ma ogid miya? Yah, fiirkaana ku yaqaano wallaa caaw. Isku day inaa isoo dabagashid, waana sii socday. Anigana waxaa is iri, meeshaas hadduu kugu rido ninkan way ku dhammaatay, dib dambe laguma arkaayo. Ii, ohina iga imaaday, laakiin waxaa soo xasuustay 4 sano ka hor inaad karaatay soo bartay oo ninkan inaa iska difaacaan jeclaa. Ha, ugu dambeen ninkii haraantiya ka geliyey wadna. Jilibkayga ma noolo. Wartan maxay ahayd cirka may ka soo dhacday, ayadoo sii ordaysa garanka soo jiiday. Ayadan waxay tiri, badda ma waantooda, baal hoosana aamil male, war iga leh xawriya. Aniga xaafadda markaa soo gaaray, booliis xitaa ma wacin, waalidiinteyda uma sheegin. Laakiin aniga isma dhiheenin xaafaddiina dhibkaan oo kalaa ka dhacaayo, macnaha tuugaa ku nool, shaki weyna ay kale. Isbuuc kadib waxaa go'aansanaba inaan soo guurno. Anigana waxaa isiri, meeshaana ku nooshihiin tuuga ma lahaan jirina, maxaa dhacay? Stressaa qaaday, cunto ma cuni jirin. Ha, haddaba habeenka wixii ka dambeeyey saaxiibkiiya mar walba i raaci jiray, waayo habeenka wixii qabsadaa ogahay. Asxaabe layga saara, waana ku mahadsantiin daawasha. Sheekadan waxay igu dhacday 15 sano ka hor. Shaqadan ka imaaday xaafaddii u soo socday, waxaana dareemay gaaskii inuu iga dhammaaday. Meel petrol station istaagay,
ugu dambeyn lacagtii aan dhiibay $500 waxaana la ii soo celiyay sarifkayga aadaana ugu farxaa arrintaas markaas soo baxa waxaa arkay nin xun oo meesha taaganba gaarigayga hortiis aniga yab rakan muxuu ahaa meesha ka dhaqaaqeen waryaahe gaariga ma hooyada aabbaha ku gada ruuxaaniyo ama cabnaaniyo war ka soco waraa meesha markaasuu igu yiri waraa aqoon miyay leedahay caaw si xunaa kuu dilaya inaa ahay tuug soo ma ogid waraa xataa haddaa tuugta ninkaama cabsanaya. Waxaan ku yiri maxaa u baahan tahay waxa uma baahnay aadoona ii fiirinay warnaga leexo loo xiyo xunka gaarigayga soo qaatay ninkan shaki uu igu dilo waxaa isiri ama wadaroojow ka dhargow. Haddaba muddo 5 daqiiqo markaa gaariga wadaayay waxaa dareemay gaari keyga u eg inuu meesha soo istaagay anigana shaki igala waxaa isiri waxaan shirqool amayihiin ha markaas waxaan go'aansaday adeerkii xaafadiisa inaa aado wuxuuna ahaa nin dhisan oo xabadana haysto meeshaasa ku badbaadaysaa isiri. Anigana gaarigan ka soo baxay gaarigan kalena uu isoo daba socday fuli xaar weyn baan ahaa guriga adeerkii orod ku soo galay albaabka qarqaracay war adeer iga fur maxay dhegaysanaysaa. Waxaan arkay ninkan xabad inuu watay nasiib xumo xabadi dhabarku iga dhuftay inaan kacaa damcay uu soo jiido waryaha soo bax waryaha ku soo iibsanayay keliyahada ka ganacsanaa ha hormaa iga qalaysid gaariga asagoo raba inuu igu sii rido aashanqar dareennay wuxuuna ahaa adeerkay waryaha wiilka sii daaya xabadaana ku taqaana hadday kale. Anigana cusbitaalaa la keenay waa ilaah mahadiis waa badbaaday. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life